gudoomiyaha degmada Bardahle Maxamed Isaaqar Caase ayaa saaka waxa uu kormeer ku soo maray suuqa weyn ee degmada Bardahle asagoo hindhindheen ku sameeyay habsami u socodka iyo dhismaha ka socda degmada Bardahle ee gobolka Bay gudoomiye Maxamed Isaaqar Caase ayaa markii uu socdaalkiisa dhameystay mar uu la hadlayay TV-ga caalamiga Star TV waxa uu sheegay in cid walba muddo laba bilood ah gudahoodii ay ku dhisan wayso dhulkii ay lahayd dawladda ay la wareegi doonto dhulkaasi isla markaana dawladda ay dhisan doonto waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay bulshada in ay u dhiganaglaato amarka ka soo baxaya maamulka degmada Bardahle ee kali aan kormeer ka soo binay bilicda magaalada iyo dhismada magaalada ku dareertay qorshaha guudna way ahaayeen in magaalada in bilicda anagna iyaga oo kaalmeysana shacabka warkasta oo shacab qaba dowladnimo in shaqada warkasta oo tartan ku ogolaadeen Bardahle markii kasay sigi kor hayd sadi geega tashal bedelanta dukaati soo aragay hayta un geeg marade ay hamaraani wali ka taale la boqol il lixdan barak oo tii ka yarna dhisanay 700 sano 600 sano wali ku bedelnay dhismada saasaati aragay hayta kulli magaaladii dhismada ku dareerta wali oo kale qorshaha anahay in magaalada tajdid ka biin dadteen biin wali soo binay guru kasta oo sharci darab meelan ka dhisanay usin burburini dhulkii dowladda lahaytay hanagni dhulkana ka darni oo simadii dowladda wasaaraddii waxaana warsaday Soomaalida in ka fududayn bulshada waxbarashada taho caafimaadka taho gaadiidka taho macalinta biyaha dhul kasta oo dowladda lahaytay garantaa ka nagni intaasba wali suurtageliyey in shacabka iyo maamulku iska kaalmeysadaan waddankuna dowlad la anfacaas dowladdan walba iyo intaraan dhan kasta oo iyaka dowladdiida si maaraday dantiis meel koob guudaan shacabka koonfur galbe dalinka baaqana iyo dhan kasta meel isu rooga tumanka beri isu meel rooga in war ku bedela oo maamul haafi oo shacab haaj shacabka Bardahle walinka baaqana dhismaha iyo horumarka tii ugu wadaan iyo si lama jibaaraan hay'adaha amnigana kula shaqeeya amniga wali baaq daraane hay'adaha samafalka oo kusugan gobolka iyo degmada Bay iyo sii xoojiyaan yoon maadaama dhibaatada deegaanka ta ay ku hayaan nintii nabadiidka ahayd dad badan ku tabaxayaan deegaanadii iyo nintaas farka turiska ayay ogaantay ka hayaan dadkaasna la dhaway wali hadana qorsheynay dadka farka turiska oo ku amar diiday iyo walaagii dadka kale niyaja suubeen iyo muddo lama bilood gudantiyo yoona saas ka deyda ninkii ka deydi waaye bilicda magaalada diidin qol xun oo baraaka ah oo dogosh iska sii fiiri insha allahu tacaala kama mulan tilaab qaadana dhulkuna wal ku wareejiye yoon dhisado wala si hoobila ah man alaan alaan amarku una hadiibni bilidka boqolkiiba siyeetu yaanka dareere dadka oo dhiga adkaysadaha oo amar diidin lankii lamaad baraakyaalka tii meel kale yoon sheegana insha allahu tacaala degmada Bardahle ee gobolka Bay ayaa guud ahaan 250 baraka oo ku dhisnaa suuq weyn ee degmada Bardahle dib loo burburiyay iyada oo isla markaana dib u dhis lixaal uu ka socdo bilicda degmadana ay soo ifbaxayso shacabka ayaa markii aad wax ka weydiiso xilligii guriyihii laga jajabinayay iyo iminka sida ay shucuurtoodii tahay waxa ay kaaga sheekeynayaan in ay muhiim tahay in guud ahaanba xaafadaha idil loo bedelo guriyaal maadaama bilicda degmada ay soo baxay day isla markaana aad arkayso iyada oo ay isku qalqaalinayaan cid walba in cida ku dhagan ay dhisato gurigeeda isla markaana dib u dhis lagu sameeyo dalka maadaama dawladda ay u guntan tahay in guud ahaanba dalka Soomaaliya dib u dhis looga sameeyo bulshada ku dhaqan cid walbana dhulkeedii ay dhisto Xasan Cali Daawud Xasan Shalare TV-ga caalamiga Star TV degmada Bardahle gobolka Bay